كوحدة خواريش تمان تا واحد لوقف صدى ماشا اللي يرادة جشاولة جاولة ما اللي يرادة كل ريمودك با مقع يسيح دونو هدو ايه بإذن كيدا لا يعني مكي سرور مدر كعس وما تقاني مقع يون هبر قدير اسكالي هين موبي هاد هبر قدير واع عررت سعدي سليمان يكو عايرو سنبوع اللي رواكو اسبوع هورا عرري فقطح نمكي سرانا واكو هوري وسي وطي سرور واق قاد ديلي لو مشعر وحالي كسوة بحاي دول فوقو افرتن كيلومتر هو todoba hor qawaarij oo mid hor joogaya oo iyaga dheer la yiraahdo Yasiin dheer ah horta baxtigooda caawada xar dheer la keenay Alaska iyo dabal degga beeska Cabdulla Jaliil ku soo wada sheer garee horta ka fiirso war caawa shaari laag barnaamijkii dhaha oo beeska fulu soo dhaha baxti aan idin sida ku muqdisho hoteelada qawaarijta dadka ku weeraro argagixisada oo ilmaha wacalada oo sanka weyn loo dhalaayo barnaamijkii kuma qosay dadka samaha jira anigu Soomaali hadda waa kala bartay weeyo hore ma kala aqoon sanad ka reerka gabar laga guursanayo oo wiil gees iyo hooyadiis la sahminayo rag hooyadood waa la sahmiyaa iyo kuwa la dheer doona naga tag wiil fulaya noo dhalay horta waa kala bartay barnaamijka shaari dhaa ilmada reer ah oo nimankii saruur madar kicis iyo nimankii reer hiiraan iyo dirti iyo daaroodkii iyo degeli mirifliya awe habar gadir tan kale ee khawaarijta iyo abgaalkan magaalo xoraba qabin ee muufada xamar ku cuno ee macsarada inta soo marsaday ayagoo kawaan inta kasoo shaqeeya xamaali oo jaakadu kor wasaqda badan shabaabka khawaarijta hoteelada kugu keena oo aqligu muqdisho oo nukaala ka galay muqdishane xaafadaha qashinka loo dheereeya ka degan warkiigu ma quseen fidigeyga ama daawo ama ka tagaday ku quseysa anu kuguma khasbaayo dadka maanta haddii gabar la doonaana laga doonaayo haddii col la iska garabsanaana warheegalo maanta garab isii la leeyahay dadkaasan soo sheego maanta barnaamijkaygu quseeya oo qaatuma ku jirto oo budlaan majaartan ku jiro oo isaa ku jiro oo samaroon ku jiro oo ogaadeen ku jiro oo raxan weyn iyo jareer iyo carab iyo xawaadle iyo saruuri ay ku jiraan la hadlo haa murusada iskaga darwaan aan hakrada yiri laakiin waxaan galcad iyo masagawaa iyo budbud degan oo hubka geeyo oo ma taqaanay naaga habeenka shabaab ula kala dhumanay walaa hadda runta la isku sheegay Soomaaliya nabad noqomayso dowladnimana ma rabaan haddaad hotel xamar kafee kacay soo shabaab wadu ku keena oo idikaad u soo sameey cid caayma waa rabadaha la ismacaayo runta yaa laygu nicay runta caayo agta ilaahay wadan qof caay carabka ka go'a laakiin wixii runa oo waaqic ah oo deegaanka looga nool yahay hadaan sheego in caay kuule kan war ninka nurgo tii karin oon ceelbac tii karin oon hilowlagaab tii karin oon baraagti hebel caamir aana tii karin oo ceel dheer iyo galcad iyo masagwaayo budbu tii karin oo soomaalinu ku wiilbeeshay xamarna isagoo iska xabad weynoo digir kasoo dhargay ma taqaanay kusoo hor istaagayo oo ma taqaanay soomaalinimo kula sheekaysana maanta tuuladaada shabaab yac ka dhaheen oo beledkaada shido wariyaa saruur waa kaasaa intay abar gidir ka cararti keligiis xarar dheer oo xeeb oo joholah oo go'toon oo gees xigo muslin iyo cerya dhulkaa dheere joogo oo cawada dabaaldega dhacaayo wallahi waxaan fiidi soo sheer garay haddaad aragto dhogorta ku istaagayso marka wariyaa rag baa shabaab saas iskaga celiyey oo shawlo uga daba tegay oo horjoogihii dheeraa Yasin dheere iyo balaayo soo dilay oo caawo alaaskooda ee gabdhahooda laafiyoonaan iska laafiyoonaan gabdhaha sorraacwada waa kaftami karaan laafiyadooda jaran rag baa la dhashay laakiin waxaa jiro kuwa rag la dhalan kuwa rag la dhalan oo komitisada soo qorqoro oo raggood uu yaa ku hor cararayaal oon kaftami karin oon dahab xiro karin oon dhegadhega soo gasho karin oo iphone qaada karin oo ciyaal weerijinna ka xoogayso oo habeenka khawaarij loo geyna oo kala baraysaa jiro anugu marka waxaan rabaa inaan iraado kuma aad maanta kusoo qorqoray xawaad la isdili oo ku faraxsanaa lahaa xawaad la isma dili xawaad la duq waa yeelan iskama kufsan aqal buushan iskama gubin macalin dugsi quraanay oday 70 jirna iskagama aar gabar qara soo qaado gaar dameer saaran inta kufsadeen ma dhimano lixin lagu kufsaday wixii fashaxaarka ahayo warshiiq iyo cadala ka dhacay ee anagu nin falaaga oo adunkuba inkaari jirteen oo idin isbaaraysa jiray aan gacan bir iskaga qabanaa soo wada qabanay waa tug mooryaan oo shaar dowladeedna gashan ee ma taqaanay haddaad ku faraxsanaa lahaydeen xawaad inuu isdilo oo duu alaala siisir xawaad la isdilo lafowada la isku jibiya xawaad isdilo waxa la yiraa reebel iyo reebel inta isku farafakaday baaba iska dhigay tuulo iska gubay duq iska kufsaday waxaad samaysan samay taas weligeed dhici mayso xilliga cawaanta lama joogo xilligii tiknoolajiyada casriga iyo ilbaxnimada la jooga adduunka haddaad adduunkana iyo xilliga masaayida aad joogtaan ood ku faraxsanaa lahaydeen duqa weer anagu iska kufsanay taas dhici mayso arkina maysaan waxaad kala barataan laba nin oo maamulo dowlada oo kursi kale ridan oo isku xabadaysa sidii xasan sheekh iyo farmaajo kale faham oo siyaasada laakiin qabiil ma aha baash qabiil baa maraha idan ka galay xawaad isma dilo hore iyo habari oday baa wada dhalay waa jeclaalaheedeen qarash baad ku bixisay yurub iyo amerika lacag ka soo qaaranteen ilaa muqdisho mool iyo canshuurtii dekada soo aruurisan kuwa maamulaha idan ka soo qaaday waa noo keenay waa wada qaybsanay xabadii kor baa loo riday tuuggii waa la soo qabtay waa noo xiran yahay taasoo qabiil is dagaalay maa soomaalida ma bandhigayna ilmaadeen reyaalow nin dowlada oo hub dowlo wato
oo lacag soo qaato xabad kor u rido la soo qabtay oo tulnimo isku soo dhiibay mar reer isdilay waxa la yiraahdo wixii waxa waa duqdi reer hebel hebel carwana waa la dilay iyo duqi waa duqdi laga kufsaday la dhahay waa fashaxaarka ama masaay tahay wa taas kuma dheeraanayo waxa raba dagaalka khawaarijta inaan galo khawaarij waa mashruuc soomaalino waa asbarat anigu waan ogahay nin kasta oo khawaarij waa ka adag yahay marka saas la khawaarij ninkii la soo diriro tabartiisa yaqaano baqtigiisa telegram idinku keenana laakiin waxaa jiro dad dan mooday oo laangaabnimada u geysay oo soomaali kale ka cabsanaayo oo ayagu in isdilaan ka cabsanaayo oo indho laga qabsado ka cabsanaayo isku ilaaliyo oo haddaan kun askari soo dira maanta oo gorgor ama danam ama haram cad khawaarijti raacaad oo danta mooday oo madaxweyni soomaaliya dhahayo waa gaal ayaga gaal ah dadka muslimka gaalada dhahayo oo jaqda ku jiro oo marka la dilo lugahooda aad fircoonka moodo barnaamijka garbaash maahan ee waa umaad celinta dadkii khawaarijta dilay iyo guubaabinta kuwii khawaarijta raacay oo gabdhaha wax loo baray dulmigu ma fiicno ilaahayna kama raalli ahaa anugu waxaan idin leh dadkiina mar walba shabaabka soo daynaayo mar walba horey gadaal usii socdo mashruuca ku raadinaayo nima yahow nolol qurux badan oo mid dacwada xaran dheera taalo si ay u ifayso fiidiyowyada aan cabdulla jaliil cali soo dhiga aad ka arki karto websaydyada saruur aad ka fiiri karto middaasa shabaab kadib taalo midda adugu aad ku nooshaa waa mid mugdiya taleefan lagu ongolayn tv lagu ongolayn aanad bala socon wixii soomaaliya ka dhacay ina hotel xali la weeraray adduunkaba aanad war ka haynin lagu gumaysto bakhti aad ku nooshaa ka soo baxa hadaan ku iraani janaalkaana caad leedahay anugu kuma cayn waxaan ku yiri war sidan u noolnaa oo saruur u nool yahay oo dadka qaar ee kuwa guracaali dhusmareebiyo ay magaalooyinka laamigu mara degan u nool yihiin u noolaa laakiin maanta hal magaalo ma qabtid mugaad faanina waxaa tiraa xamar iyo xarar dheeraan deganahay hal magaalo ifi male xarar dheera saruuraa joogo meesha uu sokaysane waa cadalo xawaala dekad ka dhisaayo inta u dhexaysa qof ma joogo shabaabaa joogay naaga habeenkii wax la baro xilliga hadda la joogo adduunkii social media iyo video iyo hal daqiiqo warkii dadka wada gaaraya meelad maanta lasoo shar tagta ma qabtid muqdisho canaale aad leedahay inta tiktokyada tagto daaqadaha qabso muqdishona waxaad ku leedahay inta qashinka loo dheeray iyo kaana busley oon qofna kula deganin xaafadaha kale waaba laysla degan yahay muqdishona nin walba guriga u dhistay u leh adeer waa la wada leeyahay rag baa leh rag baa waxa dhistay rag baa dabaqeed isa saaray nin walba gurigiisa u leh haddaad bac degan tahay iyo haddaad dabaq degan tahay waxaan dhihi lahay marka war nin walba faanka waxaa kuula jiraan oo markaad faanaysa dadka wax tus oo beled tus oo wiil tus oo quri tus oo bakhti khawaariij tus laakiin intiiba ninka aan wax ku lahayn oo raba inuu jenaraalka soo hor istaago oo wax u sheego ama aan wax ka dhegaysto maxaad ila timaadaa aniga ilama sheekaysa kara nin shabeelada dhexa ka yimid ama galgaduud dhinaceeda budbud iyo caaldheer iyo ka yimiday iyo galcadii misegawaay meesha wiilisha cadcadaa iyo hubkii dowladda ay ku maqnaayeen laakiin waxaa ila sheekaysan kara dadka meelaha kale ka yimid waxaan rabaa inay iraahdo marka reer carar dheere haddii diru ka cararta oo sacad ka cararay oo saleemaan ka cararay oo ceer ka cararay ma aragteen si u nool yihin quruxda horta shabaab tabartiisa ma aragteen wax loo yeelay waa inuu shabaab naag waxbarase kana qaato dadkana mugdi ka dhiga ceelashana ka duugo xoolahana ka qoonsado waa wax loo yeelay tabar uu leeha ma jirto caawa beledkii xara dheer waa shidan yahay anugu habeenkaas meeshii shidana wax la leh waxa waa sharcigaan taas qoraayo shabaab dile aan saaxibna shabaab naag ula kala dhuuntay heshiis ma nihin shabaab waa ninkii uu mulo dilay oo masaajidyo qarxiyey oo isbitaallo qarxiyey oo suuqyo qarxiyey oo maato dilay kuwa ka farcamay oo hir shabeella la yidhahdo waa jiraanoo shalay anagu dilaynay laakiin wax magaratada xawaadla diriraayay dhahaye xawaadla ma diriraaye koox fallaagaa oo adiga shilimaad kaasoo qaatay oo lacagtaadii soo qaatay xabadana kor u riday adeer kadibna isdhiibe ahaaye aqligaadu marka haddii reer hebel hiis diraan lacag ku bixi uu kaa yahay adigu nolol iyo horumar ma rabtid miyaa iyo meel iskuul ku yaal iyo meel jidmara iyo laba magaalo isku furan oo nalle iyo meel laga mashxarada iyo dadkaadu meelay ku kaftami karaan ma jirto wax aad maanta lasoo shirtiin kartaa ma jirto gerguurta isoo yahay gerguurta dadka khawaarijta raacana waxba uu ongolay dadka khawaarijta baktigooda jiifkiisa ugu keenana waxba uma ongolo waxaan leeyahay marka madaxweyne annaga dad khawaarij intaad nabad sugad noogu dhiibto oo hoteelada shabaabka noogu keenayo waxaasu aqliga waxaa la yidhahdaa xilli hore aqliga hadda aan joogna maa adeero marka waxaan ku leeyahay ragga kala baro raggii khawaarij meel saareen inaad xilaalka ka qaado kuwii galcadii misegawaay maydka wiilisha soomaaliyeed uga soo carareen aad ma taqaanay hoteelada ayagoo jiifo guri anagoo aan xamar ka dhisnay kira nooga degan aad xilal u magacaawdo wax lagaa yeeli kara maa anugu waxaan leeyahay marka nin walba gurigaada intaad khawaarij ka xorayso adoo ku dabaaldegaya haddaa rabta adugu isku dagaale oo ka dhex muuqdo uu kuu shidan yahay keen laakiin anugu waxaan aragnaa dad hoteeladana shir ku qabto kasoo hadlo tiktokyada iyo baraha bulshadana jooga laakiin
بلدي جوغان بو نجر نكي يغو بينينا بل بلدكي انتو صوت دوبا كومنتس كا صوت دي آلا يدين سلام.